حكومه سومااليلان ايا بلوداي ديبو خولينتا ددكي اي ساميساي دوفانتي سغر اي كو دوفاتاي ديغانا كاتيسان غوبل كسلل ادبا غودوميها هايادا او ديار غروغاي كيدكا راشينكا قرانكي سومااليلان فيصل علي ش ايا وخه غارسيي خولو غاريا 300 نيف 20 قيش ايادو قيسكي ولا سينيا 15 نيف او خولا ددكاسي ايا وخه ساميساي دوفانتي هورو غودوفاتاي ديغانداسي يوغو كو هاي خولو اي وخيا هيينبا اوغو هورينا وخه هلكاسي كا halay dadkii deegaanadaasi oo soo dhaweeyay adeegdan xukuumadda Soomaaliland ugu tala gashay ayagoo u mahadnaqay xukuumadda Soomaaliland mar laan mushkilad dawladdu ay maal gelisay dib u xoolaynta dadkii ku tabaaloobay duufaanadii dhacay iyo u qaybinaya xoolo labaato qoys oo mushkilad soo neefa marka waxaan uga mahadnaqaynaa dawladda maal ku bixisay ee mul ku bixisay ee socod iyo dadaal ku bixisay Muuse Cabdi Muuse Biix Cabdi sida uu uga warhayo dadkii uu mas'uuliyad u qaaday ee ku nool Jamhuuriyadda Soomaaliland sababtoo ah sida uu soo gaarsiinayo sida agaasimaha guud ee hortaga masiibooyinka Soomaaliland oo soo diray oo indhayndheeyay dhulkii ay ku dhacday duufaantii 9 deynta ka soo jawaabay indhayndheyntii saaka wuxuu keenay degmada Boon gaar ahaan tuulada Ceelbaxay 20 qoys oo 15 neef la siinayo xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland oo gudoodeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biix Cabdi waxa kaloo nu mahadnaqnaa gudida qaranka ee taakuleynta ama sabata bixinta dadka iyo dunyada iyo dalkaba wixii tabaleysan ee ay hoggaanka ka yihiin madaxda qaranku dib u xoolayn waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan soo gaarsiino tuulada Ceelbaxay oo ka tirsan degmada Boon ka tirsan gobolka Salal inaan soo gaarsiino 900 oo neef oo ah riyo iyo ido isku jira kuwaas oo loogu talagalay xukuumadda Soomaaliland ay bixisay muddana runtii laga shaqeynayay qoys kasta oo xoolahi wax uga hadheena loogu daray 15 neef oo isugu jira riyo iyo ido isku jira marka insha Allahu kariim halkan ay dadkii wada fadhiyaan waa diyaar xoolahiina waa diyaar waxaan ka bilownay runtii degmada Ceelbaxay baan ka bilownay waxaan rajaynaynaa in dadkaasi dhibaatoodu ay ku dhacday runtii inay wax u tarto gudoomiyaha hay'adda diyaar garowga afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Faysal Cali Sheekh oo safarkiisa si wada ayaa deegaan kale oo ka tirsan gobolkaasi Salal gaarsiiyay deeqaha si xoolaha ugu horeyna waxa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta gobolkaasi Salal oo uga mahadnaqay xukuumadda Soomaaliland deeqdani xoolaha ee ay soo gaarsiisay waxaan ma dhalinaynaa hantidan la noo keenay maanta oo dhan 300 oo neef ah waxaan salaamaynaa oo kale madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka iyo dhammaan xukuumadda Soomaaliland baan salaamaynaa waxaanu kale oo mahadnaqaynaa inta noo waday kuwa nala jooga guud maamulka degmada Saylac Bado Saabka iyo gudoomiyaha iyo dhammaantoodba inta xukuumadan meesha socotay dawladda noo imatay waxaanu mahadnaqaynaa halkan waxa la nagu soo gaarsiiyay deeq xoola ah oo dhan 300 oo neef waana magaalada Cabdul Qadir waxa la nagu soo gaarsiiyay deeqda uu bixiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix uu soo gaarsiiyay dadka dan yarta ee degan magaalada Cabdul Qadir maanta waxaan joognaa Cabdul Qadir waxaan u qaybinaynaa xoola dhan 300 oo neef oo siinayno 20 qoys oo ka kooban tuulada Cabdul Qadir dadkani waxa weeye dadkii ay saameysay duufaantii 9 ee ka qaaday xoolahi alxamdulillah rabbil alamin maanta waxaan mar labaad aad iyo aad ugu mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi mudane gudoomiye horta waan kaga gudoonay haatanta xoolaha haatan la taaganahay tuulada Cabdul Qadir oo ah goobtii saddexaad oo aan ku qaybinayn runtii 900 oo neef oo imika 300 ugu dambeeyay aan imika ku qaybinayn Cabdul Qadir waanu kaa gudoonay mudane gudoomiye waxaan idin ka mahadnaqaynaa adiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne ku-xigeenka iyo qaranka dhammaan sida howlkarnimada leh duufaantii 9 iyo dhibaatooyinkii abaarihii muddooyinka badan soo jiitamayay baan uga wada shaqeynay markiisa isaguna waxa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay'adda u diyaar garowga iyo kaydka raashinka qaranka Soomaaliland oo goob goob kula hadlayay dadka deegaanadaasi waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadcelinayaa
حكومه سومااليلاند هرمود كيه هاي مدحوينه جمهوريه سومااليلاند مدان موسى بيه عبدي مدحوينه كحيينك عبد الرحمن اسماعيل السيلعي يو دمان حكومه سومااليلاند ورنتي ugu talagashay deegaankan iyo meelo kale ba in la gaarsiyo dadkii dhibaatooyii duufantii sagar ay ku dhacday xoolahooda runtii ay waxyeelo weyn u geysatay sidii dadkaas loo xoolayn lahaa maanta waxaan u sidnaa gobolka salaal waxaan u sidnay 900 oo neef 300 waxaan ku qaybinay ceel baxay 300 la habaas baan ku qaybinay haddana abd qadir 300 oo kale sida aad arkaysan baan runtii ayaan ku qaybinay waxa la siin doonaa runtii dadkii xooluhu ay ka baxeen wax ka sii haya laakiin wax ka sii haya si xoojin ay ugu noqoto dadkii reer guuraaga ahaabay noqon doonta waxa la siin doonaa qoys kasta 20 qoys ayaa waxa la siin doonaa 15 neef oo ariya oo 9 neef ay yihiin riyo iyo orgigoodi iyo 6 neef oo ah ido oo wankiina uu ku jiro ayaa la siin doonaa 20 ka qoysba waxaan rajaynayaa insha Allahu kariim mustaqbalka inay intaas hadii ay u dhasho oo xoolo wanaagsan runtii inay mustaqbalka wax u tari doona dadka xamse jaamac xuseen xamse awoo star tv hargeysa